بسم الله الرحمن الرحيم دبي سلكو سو دبا دا ورك هبين قودوبديسنا وها اوغو واوين دولت فدرالك سوماليا لوغو ايدين عيدمدا خوغا دلك اي كلا سو بخدي فريمها دغالكا اي الشباب لوغو جري غوبلكا جوبدا هوسه شيل دي مشي داوع سببايو غلبتا كدعي اسمامول كوجيرا دولت كينيا او عدمه ديرادا كو هيشه هاجم دقنا محمد الله يسلينتا وين سومالييدا مدحوين قورقور او شيغا ان ديغانادا مامولكيسا اي كدعيان دورشو قفيا عودا madaxweynaha Jubaland oo sheegay in garsoorka maamulkiisa ay hareereen cabashooyinka ku aadan arrimaha dhulka CNN oo warbixin ka duubtay haween sheegay in dhaxaltooyadooda ay ka dhacayaan wiilal la dhashay iyo madaxweynaha la doortay mar ee Mareykanka oo Ruushka kala hadlaya soo abjirta dagaalkii Ukraine saaxib aabaha kula hadlaya wiilkaygiiow he iso 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese anadi kugu dareey waa isbitaalka kaliya ee ku guuleystay shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Somalia Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameeyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega waa habeen sabtiga taariikhna ku bagan tahay 9ka bisha 12aad ee sanadka 2024 dhigisan warkaas oo faafasan Cabdiqaadir Maxamed Xamud maadsanid Axmed Maxamed Ibrahim markaana dhigistaal ku soo dhawaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasii ka faafaxsan aan ku bilaawnay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyay in ciidamada xoogga dalka ay kala soo baxday furimaha dagaalka Al-Shabaab ee gobolka Jubada Hoose Axmed Maxamed Ibrahim warsoosareena ayaa faafaynay qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Jubaland ayaa waxaa lagu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay kala furfurtay ciidamadii dagaalka kula jiray Al-Shabaab ee ku sugnaa aagaga dagaalka ee gobolka Jubada Hoose Jubaland ayaa sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalka Al-Shabaab lagu gul jiro ay dawladda federaalka Soomaaliya siyaasadeysay isla markaana ciidamada lagu amray inay faarajiyaan dhammaan furmihii dagaal ee ka soconayay gobolka Jubada Hoose sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Jubaland tani markii Jubaland ay bilowday hawlgalka wajiga labaad ee dagaalka lagu ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab Jubaland waxay kali ku ahayd dadaalada lagu bixinayo howlgaladaasi si lagu la dagaalamo dagaalmayaasha Al-Shabaab hay'adda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqal daacinaysa dagaalkaasi kadib markii ciidamadooda ay ku amreen inay ka baxaan furmaha dagaalka sidaas ayaa waxa lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Jubaland qoraalkan oo ku saxiixan yahay General Aadan Axmed Haaji wasiirka hoggaanka wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Jubaland ayaa sidoo kale waxa dawladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay ay kala furfur ku waday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Jubada Hoose kadib markii lagu celin waayay ciidamada xoogga furmaha dagaalka ay ka soo baxeen ciidamada ayaana sheegay sida lagu sheegay qoraalka in amar bixitaan ay ka haystaan taliska guud ee militaryga Soomaaliya oo ay hoggaamiso dawladda federaalka Soomaaliya inta amar kale kaga imaanayana aysan dib ugu laabanin sida lagu sheegay qoraalka Jubaland waxa ay ka digaysaa cawaaqib xumada ka dhalan karta arintaasi oo ay ka mid yihiin in lagu fashilmo howlgalka socda isla markaana amniga deegaanada Jubaland oo ay ka mid tahay magaalada Kismaayo ay noqoto furin dagaal isla markaana gacanta amniga iyo xasiloonida imanka ay haysato magaaladaasi ay faraha ka baxaan sidaasi ayaa lagu sheegay qoraalka waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan daneeyasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya in talaabooyinka ugu dambeeyay ee dawladda federaalka Soomaaliya ay ciidamada furmaha kula jira ciidamada Jubaland ay kaga soo saareyso iyadoo adeegsanaysa awood dhaqaale iyo isku dirka beelaha inay ka dhalan karaan barakac bulsho iyo dagaalo sokeeye oo dib ugu bilaabo deegaanada Jubaland ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga Jubaland tani markii dawladda federaalka Soomaaliya u xumaaday xiriirka kala dhexeeya maamulka Jubaland ayaa waxaa jiray eedan Jubaland ay u jeedinaysay dawladda federaalka Soomaaliya horena Jubaland waxay u sheegtay sidoo kale in dawladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynayso muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha dawladda iyo waliba kuwa maamulada ee dalka ka jira waa hagaag dhigistaal iyadoo xasuusanahay in muddooyinkii la soo dhaafay ee taagneed hadalheen ku aadan kiis ka dhacay gudaha waddanka Kenya oo ku aadanaa in gabdho Soomaaliyeed halkaasii lagu jarjaray ninkii jarjareen ay gacanta ku soo dhigeen hay'adaha amniga ee dalkaasi
ayaa markan waxa la soo wariyay in dowladda dalkaasi Kenya ay heshay cadeymo dheeraada oo ku aadan Hashim dhaqane Muhammad oo loo heesto leynta haween Soomaali ah. Maslaxa Abukar Haaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray. Ku xigeenka madaxa dambi baarista wadankan John Onyango ayaa waxa uu shaaca ka qaaday arimo badan oo ku saabsan baarista ay ku sameeyeen Hashim dhaqane Muhammad oo ah eedaysanaha ugu weyn ee loo haysto in uu haween Soomaaliyeed ku laayay wadankan, kuwa oo tiradoodu ay la eegtahay 4. Waxa uu qiray in Hashim uu yahay nin dilaa, isla markaana dilay hooyo waris, labadeeda gabdhood iyo gabar kale oo deeqa lagu magacaabo, isla markaana dowladda Kenya ay xaqiijinayso in ninkan xaaskiisa si arxan darro ah horay uu ugu soo dilay ismaamulka Soomaalida ee degtay Ethiopia. Mr. Oyango ayaa sheegay in ninkan uu haysto dhalashada wadanka Kenya, isla markaana ay baaritaan ku hayaan qaabka uu ku qaatay. Isaga oo sidoo kale sheegay in baaritaanada ay sameeyeen ay u cadaatay in ninkan falal badan uu geystay, isla markaana wali baaritaanada ay wadaan. Isagoo sidoo kale sheegay in ninkan uu yahay askari ka tirsan ciidamada Ethiopia, uuna ka soo galay dhinaca marka loo fiiriyo Kenya dhinaca wadanka Suudaan. Hashim dhaqane Muhammad ayaa ah shaqsi ay aad u hadalhayaan guud ahaanba shacabweynaha wadanka Kenya, kadib toddobaadkii ugu dambeeyay oo ay soo baxayeen falal lagu tuhmayo isaga oo ah inuu khaarijiyay hooyo waris Daawud oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo degan xaafadda Islii, gabadheeda Nusayba oo 12 jir ahayd, iyo weliba gabar kale oo habaryar ay u ahayd Aamina, iyadoo dhowaan sidoo kale la ogaaday in ninkan looga shakisan yahay inuu khaarijiyay Deeqa Cabdinuur Qorane oo ah gabar ay aad xiriir u lahaayeen, isla markaana inuu ku khaarijiyay xaafadda Lavington ee magaalada Nairobi, haatan wararku ay sheegayaan. Kiiskan waxaa loo soo qabtay shaqsi kale oo lagu magacaabo Jared Mwangaira, kaasi oo isna ah wada gaari oo la aaminsan yahay meydkii la jarjaray iyo lafihii la kariyay ee Deeqa in uu ka qayb qaatay in la geeyo qabuuraha Langata ee magaalada tan Nairobi. Kiisaskan ayaa argagax ku abuuray Soomaalida wadankan, iyadoo cadaalad ay u raadinayaan kiisaskan hoggaanka Soomaalida ee dhinaca siyaasadda wadankan. Maslaxa Abukar Haaji, KNN, Nairobi. Markana haddaan eegno madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in garsoorka maamulkiisa ay hareeyeen cabashooyin ku aadan arrimaha dhulka. Mar uu maanta hadlayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka arrimaha la xiriira cadaaladda, isagoona soo qaatay arrimo dhowr ah oo la xiriira cabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa uu kulan xasaasi ah la qaatay garsoorka maamulkaasi, waxa uuna kala hadlay sidii loogu kala xaq soori lahaa dadka halkaasi ku nool oo mararka qaar isku qabsada arrimo la xiriira dhulka. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe garsoorka maamulkaasina uu xasuusiyay in la isku qabsanayo, sidoo kalena la iskula xisaabtamayo haddii la sameeyo cadaalad darro. Mujtamaca aan ku noolahay ee rabna inaan cadaalad u samaynay waa mujtamac soddon sano ku dhowaad waxa uu ku jiray dowlad la'aan, cadaalad la'aan. Kii xoog badan baa qoriga uu xukumayay. Adiga marka qorigiina la arkay, adigiina aad maxkamadii timaadeen saqadir hotel aad qabato, salaantu waa idinku badanaysaa. Ilaahay uga cabsada. Garsoorka cadaalad buu baahan. Waliba waxa ugu badan ee dhibka hadda maxkamadaha yaalla dacwadaha 180 waa dhul. Waxa kala jira dhul baa ugu badan. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga macadka tababarka garsoorka oo aan leeyahay waxaan u baahanahay mar walba in la helo inta qofka dibadda loo qaadi lahaa meelo kale lagu soo tababari lahaa, inaan deegaanada isugu geyno oo tababaro la isdhaafsado, oo weliba ay noqoto xataa maxkamadaha qaarkood in la qaado. Cadaalad darrada garsoorka ka timaaday iyo cadaalad darrada suldada marka cidda riyaasada haysa ka timaaday way ka awood badan tahay midda ka timaada qofka shaqaalaha caadiga ama maamulka caadiga. Maamulka degmada iyo gudoomiyaha maxkamadda degmadu isku ciqaab ma aha, isku awoodna ma aha. Kan gudoomiyaha degmada khaladka ka yimaada iyo kan maxkamadda khaladka ka yimaada isku culays maaha, isku miisaan maaha. Waa meeshii loo soo cararay masaajidka qayladu yeena ka soo yeen. War haddaad xamili weydo istiqaalo soo qad, waxaa tahay awl risaal
aan ka soo tagay shaqadii waan wadi waay durufta ii diiday laaluush baa la ii keenay sababtaas aan uga tagay gidaar ka bax laakiin aakhiranaan iyo adduunaan isku darsan kullama aad cunto adiga iyo ubadkaaga iyo reerkaagaad ka tabaysay markaad isku daydo inaad musuqmaasuq iyo eex iyo laaluush aad tiraahdo waxbaan ku qabanaya waxaad ogaataa luqmada xaaraanta eed afka gelisaad ilmahaaga siisaay oo wax reerkaaga ku dambayn doono مجتمعنا ومجتمع فسهالي قفل بمانت لالوشك اللو كيني لالوشكو يهي اللو كيني عنصر كصوماليا جنسي وهذا كريتنا هذا الكمدحوينة دولت قبلات كجوب لان أحمد مدوبي أي إيمان يصدو كلنا كسو هذه يدو مدوين كلا صورة في قيلة دانحو قني كسو يريسي داد كقار يكونو لديغانة دا مامول كجوب لان كواسو عابشحو قن كمو جيني garsoorka ka jira maamulkaasi iyo sida dadka loogu cadaalad falo markana hadaan eegno shil dhimasho iyo dhaawac ba sababay ayaa la soo wariyay galabta inuu ka dhacay ismaamulka Wajeer maslax Abuukar Haaji ayaa soo waramay ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday tiro intaas ka badan dhaawacyo ayaa ka soo gaaray kadib shil gaari oo ka dhacay deegaanka Tarabaje ismaamulka Wajeer gaariga shirkan galay ayaa la sheegay inuu ka soo baxay ismaamulka Mandera oo uu ku soo jeeday magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya waxaana uu siday in ka badan 30 qofood dad goob joogayaal ayaa sheegay in gaariga wadada uu ka baxay sidaasna shirka uu ku yimid isla markaana dadkii dhaawacyadu ay soo gaareen oo qarkood xaaladooda caafimaad la sheegay inay yar culus tahay loo la gaaray xarumaha caafimaadka ee halkaas ugu dhow halka dadka qaar dhaawacyada soo gaaray ay aad u fudud yihiin inta badan baabuurta u kala goysta waqooyi bari Kenya iyo magaalada Nairobi ayaa shilal noocan oo kale ah gala iyadoona duruufaha wadada ka jira ay keenayaan in baabuurta mararka qaar wadada ay ka baxaan ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya intooda badan ma laha wadooyin laami ah oo ay baabuurtu ku socdaalaan waana tan keenaysa in khatarahan ay sii kordhaan dad badan ayaa horey naftooda ugu waayay kuwa kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray shilal ka dhacay wadooyinka waaweyn ee ismaamulada Garissa, Wajeer iyo Mandera sabab la xiriirta in wadooyinkaasi xilliyada roobaadka iyo xilliyada kaleba aad ay dib ugu qabaan darawalada shirkadda iska leh baskan waan isku daynay inaan la xiriirno ayaysan noo suuragalin hase ahaatee waxaa la wariyay in dadkii baskaasi saarnaa xilligan ay xaalad adag weli halkaasi ku wajahayaan مصلح أبوكر حاجي كينن نيروبي مركانا هدانا إغنو مدحينها دولت قبلاتك قلم دوغا ياوحا وشيغين ديغانا دا مامول كيسا إكرد عيان دورشوين قف إيا عضا إسلا مركاسينا ستوس اللوهير قلين يلونا داقن قلين يهشيسكي دوان كسو بحي مداشا قولها وضطشيغا قران عبدالسلان حاجي أحمد أيا فافايني madaxweynaha maamulka galmudug axmed abdi kaariyo qorqor ayaa shaaca ka qaaday in deegaanada galmudug laga qabanayo doorasho qof iyo cod qorqor waxa uu sheegay in ayadoo la dhaqan gelinayo warmurtiyadkii ka soo baxay shirkii madasha wadashiga qaran oo isna u dhameen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya in deegaanada galmudug loo qorsheeyay in ka dhacdo doorasho qof iyo cod waxa uu sidoo kale qorqor baaq u diray dadka ka soo horjeeda doorashada qofkii codka kuwa uu sheegay inay iska saaraan shakiga ay ka qabaan nidaamka cusub ee dawladdu ku doonayso in dalka lagu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod waxa shirkii golaha wadashii qaranka ka socday magaalada Muqdisho shirkaas oo daba socday shirarkii hore iyo heshiisyadii hore loo galay 2023 bishii May waxa socotaan dalka golaha wadashii qaranka waxa lagu heshiiyay doorashooyinka dalka wax ka beddelka dastuurka ama dhameystirka dastuurka iyo sida wadada loo maray muddo hawlo badan la soo maray oo ay ka mid tahay la dagaalankii argagixisada khilaafyo iyo hawlo dowladda federaalka kale ay ku jirtay oo ay ka mid tahay ma Soomaalidu ay ku jirtay oo ay ka mid tahay in ay jireen murano loo dhaxeeya dowladaha gobolka qaarkood iyo hawlo kale oo badan oo mashquul lagu ahaa waqtigii la asteeyay waxaad ogtiin inuusan sidii loo qorsheeyay uusan u hirgelin saa darteed iyadoo la daba socdo ama aan wax cusubba hadda la isan ku jirin waxaa lagu heshiiyey doorashooyinkii 2023 lagu meel mariyay ama golaha wadashii qaranka ku heshiiyey qodobo badan oo ka mid ah
meel mariyeen golayaasha shacab dejinta in la dhaqaajiyo la hirgeliyo waqti la qorsheeyay oo si dhaqso ah loo dhaqaajiyo galmudug waxay qaadanaysaa kaalinteeda waxaan galmudug diyaar u tahay in sida u dhaqsiyaha badan ama sidii loo qorsheeyay ay u dhacaan doorashooyinkii tooska ahaa oo qof iyo cod ahaa annagu daanahay mar kale reer galmudug ma nihiin dadka ku faana ama kuwa aragtidoodu ay tusayso wax ma diidaan khilaaf ma keenaan annagu khilaaf kuma faano wax diidmo iyo iska horimaadna ma dhiirogelino kuwa ay sidaas dabeecad u tahay ama u arka danna waxaan leenahay walaalayaal horusocodka horumarka midnimada khilaaf la-aanta ka qayb qaata oon ka wada qayb qaadano ee aan bulshada soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa yaynaan isku dhiirogelinin waxyaabaha qaldan ama dib noo dhigaya ee aan isku dhiirogelinno isogolaanshaha horumarka isu tanasulka taas ayaa ammaan mudan bogaadin mudan ee aan taa isku dhiirogelinno danahayaga iyo maslaxadeedana si awada jira oon gacmahaas haysanno aanu wada hirgelinno oo u wada dhaqaajinno oo u midowno ee waxaan leenahay sida reer galmudug khilaafka in laga fogaado lana xalliyo wixii la xalli karo khilaaf ah sidaas aan u dhaqanno daan soomaalinahay. Hadalka qorqoor ayaa ku soo aadaya xilli u dhammaaday muddo xileedkiisii, waxaana la filayaa in dhowaan galmudug ay ka dhacdo doorasho lagu dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. KNN waxa ay warbixin ka duubtay haween sheegaya in dhaxaltooyadooda ay ka dhacayaan weelal la dhashay. Cabdicaziz Saciid Barad ayaa warkan soo koobaya. Maryan Nuur Xasan iyo Maryan Nuur Jircow oo ka tirsan qoyska iska leh dhaxaltooyada goofka reer Cumar Sabriye Idle ayaa waxa ay caabasho ka yihiin xubno ka mid ah qoyska oo ay sheegeen in iyagoo aan ogolaansho ka haysan inay doonayaan inay sifo sharci darro ah u isticmaalaan dhulkaas ama iibgeeyaan. Goofka Cumar Sabriye Idle waxa uu ku yaalaa deegaanka Garas Bintow, gaar ahaan soona nambar 20 degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe. Oo reer Cumar Sabriye waa dhaxaltooyo, waana lagu dirirsan yahay cid allaale cid wax iska geli rabto, haddaba ha ogaato hana ka foojignaato, ciddi gadatay iyo ciddi oo hadda ka bacdi u soo socoto ha ka foojignaato, wax ay iska geli karaan ma leh, waa lagu dirirsan yahay, waa dhaxal koob. Hadda iyo kadib dhulkaas waa isqhalaafay, waa lagu dirirsan yahay, unuka dhammaa ku dirirsan, wixii dhammaaya ku dirirsan, cid laga qanciyo ma jirto. Walaalaheen maalinta ay naga qaadeen walaayada way raayeen, kabacdina kuma naqaanayna dhaheen, waa nooga baxeen waxa dhan isma naqaanay dhaheen. Marka waxaan rabnaa farcadana wax u yaala ma leh, dhulkaas nambar 20 ku yaala wax u yaala ma leh, wawna qanci waayey 6 bilooday ahayd muddadiisa, haddana 3 sano maruu hayaa wax u yaala ma leh farcad, because 3 sano ayuu maraa, 3 bilood aa laga balan qaatay, maantana wuxuu jooga 6 bilood, maantana wuxuu marayaa 3 sano. Saddexdaas sano wax leela soo wadaagay inba intaas ay cid ka jirtaa, inba saanay wax tahay, cid ila wadaagta ma jirto. Goofkeeni waa weli sidiisi waay, cid maanta soo dhex istaagi karto xataa ka qaadan karto wax maxaan ku leeyahay gunno ama jirto, wax aan wa leeyahana ma lahan. Waxaa jirto ma garatay, waxaa jirto annagoo ah reer intaan ku duubanahay wax dhaxaltooya oo goofkaas lagu leeyahay bilkuleeba ma jirto, ma garatay. Waxaan ka mid ahay dhaxashaas, laygalama tashanin, dhulkayna waa sidii awoowahayna ugu dhigtay meeshii. Halka warkaasi habeen aad kala socotaan waa warbaahinta kulmiye ee Muqdisho markaana akhbaaraadka dibadda. Sida ay wararku sheegayaan, dowladda Ruushka iyo sidoo kale Mareykanka ayaa waxay ka wada hadlayaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka in muddaa ka soconaya gudaha waddanka Ukrain, kaasoo u dhexeeya ciidamada dalkaasi iyo kuwa waddanka Ruushka. Madaxweynaha la doortay ee waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa la warinayaa markan inuu raadinayo xalka dagaalkan, isla markaasina arrintaasi uu kala fariisan doono madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee Interfax la yiraahdo ayaa waxay ku warantay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sergey Ryabkov uu sheegay in Moscow iyo Washington ay isdhaafsanayaan xogo ku saabsan Ukraine iyagoo isticmaalaya marino kooban. Ryabkov ayaa sidoo kale sheegay in qaar badan oo ka mid ah soo jeedimaha Trump ay u muuqdaan kuwa kaliya uu ugu talagalay ololaha doorashada.
waxa uu dhanka kala tilmaamay in u diyaar garow aanu wili bilaabin sida markaasii ay u wada hadli lahaayeen Vladimir Putin iyo madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump, balse uu Ruushku u furan yahay in uu dhageysto soo jeedinta Trump ee ku saabsan xal u helinta xiisadda in muddo ka taagan waddanka Ukraine, taasoo in badan ay ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, sidoo kale kuwa badan ay ku barakaceen wulina xiisadaasi ay taagan tahay oo xal rasmi ah aan laga gaarin. Gudaha dhageystayaal, waa inaga inta warkii habeen ee KNN.